kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo oo dunida daafeeda ka joogtaan iyo si walbo oo idinoo maqlaysaan waxaan hawada idinka leenahay maalin iyo habeen aada bixiligeed intahay ha idiin wacnaado oo ha idiin wanaagsanaado halkaad nagala socotaan waa janaalkeena King MD Official waxaan muuqaalkan si degdeg ah ugu soo duubaynaa cabasho iyo dad badan oo ina soo weydiiyey dhibaato ku timid Facebook Messenger iyo weliba Instagram cabashadaasi oo dad badan ay ka cabteen in aaladahaasi ay wada istaageen oo shaqadii ay joojiyeen. Haddaba daawadayaal, ciladaasi waa adduunka oo idil ayay haystaa iminka. Facebook gebi ahaantiisba caawa ma shaqeynayo, sidoo kale Messenger ayaa la mid ah oo ah qaybta Facebook ee wadahadalka dadka ay ku wada hadlaan, isna ma shaqeynayo. Instagram sidoo kale isna caawa dabcan ma shaqeynayo. Dad badan ayaa ciladaasi waxay u maleeyaan in ay tahay internetka ay isticmaalayaan, oo dad badan ayaa waxaa dhacday in ay ka cabteen dabcan internetka ay isticmaalayaan, balse ciladaasi sida caalamka iminka uu hadalhayo waa cilad guud ahaanba dunida heysata, ma ahan qowmiyad gooni ah, tusaale Soomaalida oo kale ama qowmiyad kale, ma ahan ciladaasi adduunka dhan ayay heysataa. Waxaana dabcan lagu sifeeyey in cabashooyin badan oo dadku aysan aqoon in laga cabanayo, sidaas awgeed dhammaan way wada istaageen aaladahaasi oo caawa ma shaqeynayaan. Qof walba uu u haysta in cilad internetka ama taleefankiisa ay tahay ee muuqaalkan daawanay waxaan u sheegaynaa ciladaasi in dunida dhammaanteedba ay kala wada siman yihiin. waxaana dabcan wada istaagay aaladahaasi saddexdaa isku mataaneysan oo hal qof uu isla leeyahay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan degdeg ah waxa aan idinkugu soo duubaynay ciladahaasi ku yimid social media, qeybaha ugu muhiimsan ee dadka adduunyada iminka jooga ay aada u isticmaalaan ee kala ah Facebook, Messenger iyo Instagram caawa ma shaqeynayaan. Aad baad u mahadsanid daawadayaal muuqaalka saaxiibadiin la sii wadaaga si ay u ogaadaan ciladani inay tahay cilad guud ahaan dunida haysata. Aad baad u mahadsantid muuqaalkan like inoo dhaha. Tan intaan dib u kulmi doono nabadgelyo.